soo dhawaada ayn. Eyl in badan ayaa maqasheen. Waa magaalo caan ku ah dalxiiska oo ku taala gobolka Nugaal. Eyl markaa imaato waxyaabaha cajiibka leh aad arkaysid waxaa ka mid ah waxay leedahay xeeb aad u dheer, waxay leedahay buurihii. Eyl waxay leedahay bacaad qurux badan. kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Saciid Sadeeye iyo muuqaal kale. Maanta waxaan joognaa Eyl. Halkan waa meesha ugu horeysa oo aad arkaysid markaa Eyl soo gashay. Eyl waxaa ku xeeran ama ku wareegsan buuro aad u waaweyn. Marka waxaan taaganahay afka hore oo laga soo galo buurahaas oo ah meel runtii dabiici ah oo bini'aadamku markii ishoodu qabato ay soo jiidanayso wax walba oo qurux ah oo dabiici ay ku dhan yihiin landscape waxaan ka muuqda. Marka waa magaalo istraatiijiga, sayidka baa la sheegaa in uu magaaladan found grey ama soo helay. Waxyaabaha uu ku doorteyna ay tahay buurahan magaalo dhexdooda ay ku jidho. Hadda waxaan joognaa Eyl, qaybteeda daawad. Qaybta daawad waxay caan ku tahay, waxay leedahay history badan, waa qaybta sayidka uu deganaa. Qaybta kalena waxaa la dhahaa Badey, oo waxaanu tagi doonaa hadhow, waxaanu tusi doonaa muuqaallo qurux badan. Lababa uu ku doortayo waxa weeyaan marka koowaad view-ga ahayd oo dee casarkiisan oo kale aanu yimaqaan nagu daawad nagu daawan jiray. Sidoo kalena safe bay ahayd oo waxa weeyaan halkaa wuxuu ka arki jiray cadowga iyo waxa soo socda oo dhan. Dhinacan magaalada oo la simantay, dhinacan laakiin way ka hooseysaayo. Waxa weeyaan wixii xagga ka soo socda si fiican buu la socday. Halkan inuu joogno waa gurigii sayidka. Dadka magaaladan degan waxay noo sheegeen in gurigan sababta uu adag yahay uu dumila yahay caana lagu dhisay. Ka warqeyso. Wallaahi waa wax aad la yaab ah horta. Markii koowaad aniguba inay iska kabtamayaan baan moodinay. Laakiin haddana samaha wax la moodayaa inay wax ka jiraan sababtoo ah gurigan dhismihiisu waa guri qadiimiya. Inta taariikhda uu jiray sidoo wali u adag yahay aad iyo aad iyo aad bay u kala duwantahay. Iminka qaybahan hoose waxa weeyaan waa qaybihii askartiisu ay deganaan jireen. Teeda kale meeshan waxa ku doortay waa view-gii magaalada dhan baa laga arkay. Imika halkaan fadhino magaalada halkaa waxa soo socda dhan baa laga arkay. Nimanka Ingiriiska meelaha wixii soo gaatamayo dhan halkaas ka arki jiray. Sidoo kale Saciidow waxaan tagnay meel kale uu sayidku deganaan jiray oo Ciise Ceelaya la yidhaahdo oo Sanaa ku taalla. Waxa weeye halkaas markuu ka soo wareegay Taleex buu yimi. Taleex markuu yimi haddana halkan soo degay sayidku. Marka halkan gabaabsi buu ku noqday markii dambe. Gurigaas marka xagga ku yaalay kan isku view ya meel sare saaran yahay. Haa, kaas wuxuu ku dhex yaalaa Saciidow meel saas oo dhan buuro ugu hareeraysan yihiin ayuu bartanka ku yaalaa. Dabadeedna waxa la yidhi ilaaladiisu buuraha intay koraan ayay soo eegi jireen. Waxaa halkaas soo socda oo dhan dadamsay soo noqon jireen.
بيهنا أركيسان وبيه دبيعية وإيش إيل بيهنا مالكين هذا الميقة إنه وبيه أفر اللي بعدين ساعة كسرة وحكفا إيلة ضدك إيل بيرها كورة غان أيضا واعبان سيدوك له بيرها إيل وحكي كتير هي بيهنا دبر كا وإيش كسرة إن شاء الله بإذن الله كريم مقالك نهدوك سوقارو لايك سبسكرايب شير كنا من دقود أصحابتك وحرن سعيد فرايو إيل ودقمة كمدة دقمويم كي هري الصومالية تاسو لعدة بدوين تهندية سيدا أوجنا هي الصومالية وحيلة هي بدأ أقولير قاردة أفريقيا مقالة إيلنا وحي كتها لا لنا بدوين تهندية إيل وحي وحي عن كتها هي هنتين وعجيب كا وحوايه إن مقالة إيلة هي بورو يبد تاريخ بيرو يتق أنت هالسنة أي سترين مقالة سومالي سقطت في رنتي ومقالة وحنا أوران كرا رنتي وحياه بدن وحلمل مارتي إسقاطه تد الحيس كا مقالة أي الواحد لا ده هي دبيعي أو أه واحد لا يسي لكن رنتي واحد حقيقة إني كم قنت هاي مال قشقي الحيس كشي صب أو مباهنا دبيعي كذي لكن وحبه هي سيرفيس soo dadku markay xagga ay maadaan ma helayaan adeeg ay ku raaxaystaan ku damaashadaan waxa ka maqan ba oran kara runtii eel iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya oo dhan oo xeebaha adeegii dalxiiska oo ahayd in ay dadku maal gashadaan Soomaaliyeed marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ha maal gashadaan magaalooyin ku haboon dalxiiska sida eel oo kale ila maaragtay magaalooyinka dhamaantood badda ku teesan oo Soomaalida iyo kuwa taariikhiga ah ku haboon dalxiiska أنا أعطيك مدى إيل مقعي أنا وامحا حسن أنا ومقعي أحمد محمد أحمد وصول أنا أعطيك مدى إيل أعطيك مدى حيب هير بدي وميل حيب حيبات كسو في عني هاي وحبالك أنا أو وحفي في عن أو وعلك شقيستا أعطيك مدى إيل هلو كسول أنا أحمد الحلماني ومقعي محمد أحمد عبد الله كسول أنا أعطيك مدى إيل وأه تاريخي أه وكسو ويلكم بدي لها dalxiis badan way imaad laakiin ninkoo dalxiis ku soo dhawaada waa inoo raha haay ku soo dhawaada eel waa magaalo qabey qareemiya oo aad iyo aad u qiimo badan magaalo ku dalxiisa qofkii bar arkay waxa weey ku soo noqon doona insha Allah eel markii hore waxa weeyaan waxaan ka haystay in ay iska tahay magaalo la mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo waxa weey xeebna leh laakiin markaan imi waxaan arkay waxyaabo aad iyo aad u incredible ah sababtoo ah waxa weey waxaan bartay maanta waxyaabaan bartay waxa ka mid ah eel inay laba qaybo tahay qaybna ay qayb badda raacsan tahay qaybna ay tahay qayb bariga oo buuraha ku dhex taala waxaan soo ogaaday
إني واحد ويا حب تاني تاني حب آدي يا ذو دار يا ذو قرح بدن إني سحريه اللي هذا هاي إن سدوا كلام ركب بورها عد بدو لقلا أي كنت هلا مال سوين بولا آدي يا ذو قرح بدن واحد ويا واحد كلام لعبنا يا خبرة آدو فرب بدن يا واحد ويا إكسبرينس يا حسوسا أن أوجه هاي إن أنا أول جي لابي دونين كيف أيدي إن أنتي قدونا أنا سكس باكس له ما تدم بورو كوري بعد مقالة قروح بدن تشوف قروح بدن ترحيس ما لا على قط ترحيس هو مش أنا قطش علي وأنا كسل على بعض دونا وأنا رحيس دونا أدون كدم بوكسو ورجع يسوع وحرادين يا وقدم بنتي ودم كوكسو النقطة ما دول كيسو كوسو النقطة يسوع وحرادين يا كهلاي وحياة بدن ميلا بدن وقرقرح بدن وودن كلية هاي بعترى عالم كده ميلا بدن مرتوب مركب ماشى هذا هذه نيسون بوح نقول إذا ميل وودن كعك تطلع هذا بميل فكر هذه نبى وحكم إذا إيل بكم إذا هذا ماشى نانجوجنو بدي صحراء بيه معنا باريه وحيدن تاريخي وحيدن بيكون سطعي وأنا مجال يريس هل ميل بوح صرنا نسكو كون سطعي أنت هذا لين ميلا بدن هل مجال بوح كهلا يسوي حيدن waxaan kula talin lahaa dadku inay socdaan waliba wadanka dhexdiisa socdaan oo meelo badan booqdaan eelna meesha ay ku darsadaan meelaha ay booqanayaan lambarada ugu horeey meesha ugu horeysa ay ka dhigtaan wallahi magaalada eel waa meel waxaan ku riilay ab le ma sha Allah tabaarakallah meel sidan oo kale ah wali ma arag wallahi buur iyo bad iyo waxaan ku ribarigii oo isu yibi weeyo ma sha Allah tabaarakallah kaloon baan isla dhacay maanta waxaan ku riilay hadal karimays oo magaalada xeebad aad u wanaagsan aad iyo aad baan ugu helay ma sha Allah sidoo kale waxyaabahan ka faa'iiday waxa weeyaan dalbarasho wadan barasho iyo dad barasho ma sha Allah tabaarakallah Allah can't take the